الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى يا مهدس كلا وهبين كلا إيا دردارا كي النبي صلى الله وسلم عليه قيب كمدا عوحا نكسو قادنا نوا دردارا كي النبي عليه الصلاة والسلام سحابي كمدا سحابة ذي سهرين عنصو عرقني وهب مركة لأدر دار ما يا نبي صلى الله وسلم عليه وأبي ذر الغفاري جندب ابن جنادة مقعيس الأورنجري رضي الله تعالى عنه وأرضاه. حديث كوحا ورنا يا إمام ابن ماجه في سننه بسند صحيح، شيخ ناصر نوى صحيح يلي رحمة الله تعالى عليه في صحيح سنن ابن ماجه وغيره. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وآله وسلم بثلاثة: أسمع وأطع ولو لعبد مجدع الأطراف، وإذا طبخت مرقة فأكثر ماءها، وإذا صنعت مرقة لفظك له فأكثر ماءها، ثم انظر أهل بيت من جيرانك فأصبهم منه بمعروف، وصل الصلاة لوقتها، فإذا وجدت الإمام قد صلى فقد أحرزت صلاتك، وإلا فهي نافلة. حديث حديث صحيحة. أبي ذر رضي الله تعالى عنه أرضاه وحورنيا أوصاني خليلي صلى الله عليه وآله وسلم بثلاث. خليل كي أي إيدر دارمي صلى الله عليه وآله وسلم سدح شيء سدح الشيء وحي كلاهايين كو اسمع أسمع وأطع ولو لعبد مجدع الأطراف مقل وأوهو قانسا حابا نغض قفك كوتا لنا يا مركا إي أمرك كسينا يو إي لدونا يا إن آد مقشو لعبد أدون مجدع الأطراف ما حاله لجيدا نبي قول لجيدا صلوات الله وسلامه عليه سنكيسة سقوة المامة يا صلوات الله وسلامه عليه إيا سيدة ويهي خلق جيس إلهي وأبو رئيس سبحانه وتعالى ومدينة إلهي باقفت سبحانه وتعالى إن ضدكو كلاس الرئيان مايا معنوه وحوي أن جاهلية دي إيا وقتي قوهر ضدكو وحيا هايان عربيت قلاء الدون ستددك مذوقا يوحي لها المالة قف بقفكو وكوي يهي أي مركا الدون وأها كوين وحو عدون سنة يا كير كحو قبضان وحو عدون سنة يا كتبر تير لما ولا لا هدي متكود هنتي اللي هيك كلانا وفقير يا صبول يا هاي وعدون سنة يا ساسي هنجرين معناها لو لجد أمرك وحي تهي ضدك أد يسي جرتين إي أد ليدي جرتين حكوت لي هدو دونو مربا هدو إساقا كوت لنا يو مقل أو كدن به لغيسو وعطيع وركي سقاضو أو قلو ساس النبي قول جدا صلوات الله والسلام عليه ووحو لي أسمع وأطع مقل وأهو قانسن ويان تاوحي إن تسيني سادين تي الله سبحانه وتعالى إن يتهي لما أنت يذبا اسمقل يكلا دنبين حي لي النبي عليه الصلاة والسلام إن كبدا حلمر أيان أركينا إسوغو أمد أدر دار مي صلوات الله والسلام عليه اسمقل يكلا دنبين حديث في عرباط بن ساريا وين سوارق ني وسيدي النبي عليه الصلاة والسلام حج الوداع أيامه أمنا جوغي صلاة الصبح وتجيي دردارن كي سحابة وسيي أي كوي راهدين يقو انتونا النبغة ودردار من قف تغي يسيدي سيبادو اكتهاي فماذا توصينا فماذا تعهد إلينا محد نقال الله بالله ميسا محد نو دردار ميسا نبغة كوي ري صلوات الله وسلام عليه وحان إذين دردار ميا أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وحان إذين دردار ميا إلهي عبسيديسا إيا اسمق ليك لضنبين ومعنى حريرك إلهي نوناجي مدحدة إيا مامولك إيا تلادة ضدك إذين هيانا حررك وذو ناجية حررك أذيك يا إلهي واحد كو ذو ناجين كرتا وتقوى إلهي ويا سبحانه وتعالى حررك أذيك يا مامولك إذين كرد حيانا
maamulka iyo adiga waxa idinka dhexeeyana waxaad ku hagaajin karaysaa ismaqal iyo kala dambeyn. Taladu sidaas weeyaan, maamulku waxa lagu yaqaano waa ismaqal iyo kala dambeyn. Hadduunan lahayn maamulka ma sii jirayo, hadduu yahay fawda, hadduu yahay iskahor imaad, hadduu yahay isdhegaysasho la'aan, hadduu yahay ismaqlid la'aan, wuxuu ku dambeynaya waa fawda weeyaan, wuxuu ku dambeynaya waa burbur. Taana laynooga warrami maayaan u malaynayaa dhowr iyo labaatan sano, akhar min rubca qarn ayaynu kusoo jirnay, oo thuluthul qarni weeyaan hadda waxay ku socotaba ama ay tahayba. Saddex marka loo qaybiyo, qayb soddon sano ayaynu ku jirnay fawdada iyada. Waxa keenayana wax kale ma aha ee wahadigii Islaamka iyo dariiqu ugu talagalay nolosha inagoo khilaafnay. Xataa iyadoo shareecada Islaamka laga eegaynin, dadka madaniga ah ee xadaarada leh, ee taqadumka leh, ee horumarka leh, waxa ay maamulkoodu ku kala socdo waa ismaqal iyo kala dambeyn. Adigoo qofkan diidan, haddana waxaad ku khasban tahay in aad maqashid ood ka dambaysid maamulkii, taladii, iyo wixii la mid ah. Sidaa darteedu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, dadkaad liidi jirteenba ha idiin taliyaan hadday doonaane maqla oo ka dambeeya, dhegaysta warkooda oo qaata. Qodobka labaad ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay waxa ay tahay, waidaa sanacta maraqatan waidaa tabakhta maraqatan laa lafdi kala oranayay. Xadiidkan isagoo warinaya Jundub ibn Cabdillaah Albajali radi allahu tacaala canhu waardaa ayuu fii musnad alimaam axmed wasaxiixi muslimin waqayri dalik ku sugan yahay. Bal nafsa hadihi riwaaya, riwaayata abi dhar, musnadka ziyaadaadka cabdullaahi ibn axmed ibn xambal ayay ku sugan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waidaa sanacta maraqatan fa akhir maaha, ama waidaa tabakhta maraqatan, haddaad tiraahdana waa la mid weeyaan, waa laba riwaayadood ama laba lafdi oo sax ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Waidaa tabakhta maraqatan, haddii aad maraq karsato, oo macnaha waa maxay, haddaad raashin karsato weeyaan, fa akhir maaha, biyihiisa badi, raashinka isaga aad karisay waxaad ku badin karaysaba ku badi, biyaha ku badi maraqii oo hagaaji. Oo markaana Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, thumma ndur ahla beyti min jiraanik, dabadeedna waxaad eegtaa deriskaaga guryaha ah, dadka deriskaaga ee dhinacyadaada ogow, fa asibhu minhu bimacruufin, waxa aad karsatay wax ka mid ahu wanaagsan ku asiib, buu Nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Oo macnuhu waxa weeyaan, dadka iyaga ah wax ka sii oo ogow, maxaa yeelay derisku waa aad iyo aad iyo aad ayay shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala noogala dardaarantay. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid buu ku oranayay, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim jaara, xadiid abi dhar radi allahu tacaala canhu ardaa, qofkii ilaahay maalinta aakhirada rumaysan, war ma rumaysan tahay ilaahay? Haa, ma rumaysan tahay maalinta aakhira inay jirto oo lagu soo saari doono oo lagu xisaabin doono? Haa, waa rumaysanahay. Haddaad rumaysan tahay, haddaba labadaa deriskaaga ogow. Nabigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayh, falyukrim jaara, deriskiisa ha karaameeyo, ha ku qaylinin, ha ku buuqin, intaaba dhaafo maanta waa waxaanu gaarnay inaanu bannaysano dhiiggiisi, in la handado iyo wixii la halmaala. Macnaha waxay ku tusinaysaa ilaahay rumayntiisa iyo maalinta aakhiro inay inagu yartay. Maxay laga soo hormariyey karaamada iyo ilaalinta deriska? Maxaa ka soo horreeyey man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofka ilaahay maalinta aakhirada rumaysan ayaa ka soo horreysay. Haddaad marka ilaahay maalinta aakhirada aad rumaysan tahay, waa in aad deriskaaga ilaalisa. درس كما كان النبي عليه الصلاه والسلام وحورنا حديث في صحيح مسلم، ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت انه سيورثه. مون كزول جبريل انه يدر دار مي درسك الا ان مودي درسك انه درسك سكل دحليه. درسك والسويدين يا مال انت اخرته. حداد وهكاك سنت هينا ودو وناك سنت هي واجباتك الا الله تمي درسك انا اوفي عنت هي ان جنات اتكون قشع لقيابة. haddii aad wanaagsan tahay taacada ilaahay ku wanaagsan tahay, deriskaaga si aad u xun tahay, naarta inaad ku gashay u badan tahay. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa loo sheegay qof saxaabiyad, waxaa la yidhi inna fulaana gabadha hiblaaye la yiraahdo way salaad badanta oo way soon badanta oo way taaco badanta, laakiin tu'dii jaaraha, deriskeeday u daran tahay, way dhibtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay hiya finnaar, qof kale loo sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadeedu iska yar tahay, waajibkii ilaahay waa la timaadaa, laakiin qoftan kale siday u cibaado badnayd uma cibaado badna, laakiin waxaa la yidhi deriskeeday u wanaagsan tahay, hiya fil janna, nabigu oranayay salawaatullahi wasalaamu calayh.
macnaha labadooda maxaa lagu kala fadilay? Taacada ilaahay subxaanahu wa tacaala yeelkadeeda waajibka ilaahay way la yimaadaan, inkastoo qofkan kale aad u taaco badan tahay, laakiin tu'di jaaraha. Tanna waa maxay kale? Waxaa la yidhi dariskeeday u fiican tahay. Labadoodiiba midna nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, tii ilaahay taacadiisa ay ku badnayd naar bay gelaysaa, sababtoy tahay dariskeeda ay dhibaysay weeyaan. Ta kalena uu leeyahay jannay gelaysaa, sababtoy tahay dariskeeday u wanaagsan tahay. Darisku wax sahlan maaha, waa laisweydiinayaa maalinta aakhirada. Dariskaagana waxa kuugu xaq badan kan albaabkiisu kaasoo horjeeda weeyaan. Dariska waxaa marka laga waramay ay yidhaahdaan culimmadu ilaa afar baa loo qaybiyaa, ama saddex baa loo qaybiyaa. Daris waa daris gaal ah, xaq keliyuu kugu leeyahay, oo ah xaqa darisnimada ah. Albaabka kaasoo horjeeda waa gaal, qolo aan muslimiin ahayd oon isku diin ahayn baa degan, darisnimadoodaasi kugu leeyahay. Xaqa darisnimada waa inaad siisaa. Qof baa daris kula ah, laakiin laba xaq yeelanayo waxa weeyaan waa dariskaaga waana islaam weeyaan. Waxaa laga yaabaa jinsiyadaada jinsiyad aan ahayn inuu yahay, ama waxaa laga yaabaa ehel iyo qaraabo kaleba inaydan ahayn ummadda islaamka aad isugu timaadaan. Waa darisnimo iyo islaam, labadaasuu kugu leeyahay. Ka saddexaad waxa weeyaan waa daris xaq buu yeelanayaa, xaqii darisnimada ah. Xaqa labaad waa islaam weeyaan. Xaqa saddexaad waa rixm iyo qaraabo. Saddex xaq ayuu isaguna yeelanayaa. Macnaha darisnimo keliya maaha, saddex xaq ayuu kugu yeelanayaa. Ka ugu yar ayaa laga yaabaa waddankeena inuu labada xaq leeyahay. Hadduunan saddexba yeelanin, ma dhici karaysa hal xaq oo keliya. Maxaa yeelay ummaddu waa kulli waxaynu nahay ummad ilmo adeer ah, ama ilmo abti ah, ama ilmo eedda ah, ama waxaynu isugu nimaanaa daa'iradaa kore weeyaan. Sidaa darteedaa xuquuqdu ay badan tahay in la ilaaliyana la doonayaa. Dariskaagu waa inuunan kaa sheeganin, hadduu kaa sheegto ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan kuuma yaallaan. Axaadiista kusoo aroortayna wax la tirin kara ma aha. Imaamu Adh-Dhahabi raxmatullaahi tacaala calayh ayaa wuxuu leeyahay risaalo uu kaga waramaya jiiraanka ama dariska waxa la yidhaahdo iyo xuquuqday isku leeyihiin, aad iyo aad bayna cadiim u tahay. Axaadiistu kusoo aroortay dariska waa mutawaatir can nabiyi sala allahu calayh waali wasalam. Sidaa darteeda inaynu ilaalino daris wanaaga waa waajib ina saaran weeye, inaad ilaalisid awlaadiisa, diintiisa, hantidiisa, wuxu dhan inaad u dhowrto waa waajib ku saaran weeyaan. Maxaa yeelay ilaahay baa ku weydiin doona maalinta aakhirada subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii wasalli salaata liwaqtiha, salaada waqtigeeda ku tuko, oy sababtu tahay salaadii ilaahay waqti buu u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Alla fi suurati nisaa wuxuu oranayay ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, salaadoo dadka mu'miniinta waxaa looga dhigay mid ilaahay uu yeelay waqti, waqtigeeda inaad ku tukataa la doonayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii habeenkii la dheelmiyey maalinteedii salaadii duhurba waxaa loo soo diray Jibriil. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu tujiyo duhurka, casarka salaadii ugu horreysay nebigu uu tukaday markii lagu soo fardiyeelay kadib duhur bay ahayd, uma casar, maqrib, cisha iyo salaadii subaxe dambe waqtiga ugu horreysay buu ka tujiyey. Maalintii labaad haddana duhur, casar, maqrib, cisha iyo fajar wuxuu ka tujiyey waqtigii u dambeysay. Markaasaa nebiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam waqtigu intaasu u dhexeeya. Sidaa darteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay in badan axaadiis ah salaada oo laga tukada xilligeeda hore. Nebigu waa la weydiiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, maxaa u khayr badan? Assalaatu cala awali waqtiha, waxyaabaha ugu khayrka badan waxaa ka mid a qofka inuu ku dadaalana la doonayo salaada oo waqtigay soo gashay iyo xilligay soo gashay ba laga tukado. Salaad walba waajib weeyaan in la ilaaliyo waqtigeeda, waxayna ku sii fiican tahay oo ku fadli badan tahay awal waqti in laga tukado cishaha wixii ka soo haray. Maxaa yeelay cishaha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay in dib loo dhigo, lowlaa ummadda aynan dhib ku ahaynna dib u dhigi lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dib u dhigistana waxaa loola jeedaa thuluthu layl, saddex marka loo qeybiyo habeenka qayb inay tagto, taa waqtigaasaa ugu fiican oo ah macnaha saacadaha tobanka aro habeennimo weeyaan xilliga waddankeenna oo kale iyo wixii la halmaala. Hadba sida habeenku yahay thuluth u qaado saddex meelood oo meel, waqtigaasaa loola jeedaa, xilligaasaa ugu wanaagsan cisha. Wixii intaa ka soo haray laakiin awal alwaqti in laga tukadaba, bartamaha cirka haddii ka zuusho duhurkii in la tukado, casarkii haddii uu soo galaba in la tukado, qoraxda hadday dhacdaba in la tukado, maqribkii, cishaha thuluthu layl ayaa u wanaagsan. Haddii kalena marka shafaqu uu dhammaadaba in hore laga tukado. Salaada subaxna nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana yusalli bikhalas, iyadoo fajr saadiqa markuu dhashayba horey buu nebigu ka tukan jiray, iyadoo ay tahay weli habeen mugdi ay tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
laakiin waqtigu uu soo garay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salli salaata liwaqtiha, salaada tuko waqtigeeda ku tuko. Maxaa yeelay mid laba mid un weeyaan, in dadka aad la tukanaysa imaamkii salaadda uu daahiyo, iyo in uu xilligeedii ku tukado. Haddii uu xilligeeda ku tukanayo waad la tukanaysaa, waxay kuu tahay wanaag, salaadaadiina waad ilaashatay. Haddii uu daahinayana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ilaa fahiya naafila, sunnay kuu noqonaysaa. Macnaha meesha laga qaadanaya waxa weeyaan salaada waqtigay soo gashaba in horey laga tukado. Haddii dadka aad la joogto ay salaada daahinayaan, caadana ay u tahay salaada inay daahiyaan, adigu salaada xilligeedaad tukanaysaa. Kadibna jamaacadii ka tegi maysiday waad tegaysaa, waadta kale. Xikmada meesha ku jirta ee axaadiista kale ayna dareensiisay ayaa waxa ay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nabaray, haddii adiga oo soo tukaday masaajid kale aadba ka timid ka soo qaata, horey u tukanaya waad la soo tukatay, kadib baad timid masaajid kale. Haddii aad timid masaajidka oy salaadii tukanayaan waajibka ahayd, aan dhahno maalan cishii hore loo tukaday masaajidka, aad ka timid masaajidkan kalaa timid, cishihii gadaal baa laga tukanayaa, waa inaad la tukataa. Marba haddii la aqimiy masaajidna ay tahay meeshii, waad la tukanaysaa siduu nebiga nabaray weeye salawaatullahi wasalaamu caleyh. Culimada islaamkuna sidaasay qabaan, inkasta oo salaada maqrib qaarkood ay qowl kale leeyihiin, laakiin in salaada waqtigeeda jamaacada dambe ee masaajidka dambe aad timid aad la tukanaysid, saasaa nusuusta ku timid nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida raajixana saas weeyaan. Nebiguna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, taa aad la tukanayso fahiya naafila, waa sunnay kuu tahay, sunno ayay kuu tahay. Taadii horey aad usoo tukatay, xilligii hore aad soo tukatayna waa salaadaadii weeyaan. Haddaba Abi Dharr radiallahu tacaala canhu ardaa sidaasuu oranayay wasiyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex shay baa loo dardaarmay: kow, maamul cidda haysa, maamulka haysa, maqal in la maqlo loogana dambeeyo, oo aan talada lagula dhegin, oo aan lagaga hor imaanin jikaar iyo wixii la mid ah. Labo, deriskii in laga warhayo, kooda dhibaataysan, kooda gaajaysan, kooda rafaadsan. Haddii raashin aynan haysanin, in kaagii intaad adigu maalinta biilkaagii intaad aada u badiso wax kala ogaatid. Haddii intaad ku talageli lahayd u yahayna maraqabadi, ilaahay baa barakaynaya jalla wacala. qodobka saddexaad ee loo dardaarmayna wuxuu ahaa salaada oo waqtigeeda lagu ilaaliyo. Waa saddex xuquuqood weeyaan: mid waa xaqa ilaahay subxaana watacaala oo salaadii ah, waqtigeeda inaad ku ilaalisid; mid waa xaqa jaarka weeyaan iyo deriska aad la nooshahay inaad ka warhaysid; midana waa xaqa maamulka iyo talada dadka haya ay leeyihiin, oo in la maqlo loogana dambeeyo ay tahay. ilaahay waxaanu ka baryaynaa jalla wacala biasmaai illahi alxusna wasifaatihi alculaa biismi alacdam, inuu inaga dhigo kuwa dardaarankaa nebiga qaata salawaatullahi wasalaamu calayh. insha allah habeen kale iyo dardaarankii nebiga ayaynu isugu imaneynaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. wasali allahuma wasalama calaa nabiyina muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.